مانتا ايا لغور جيي جودي عبارة هاي غبالة اودا ايا سلل داقلا عقيد او دان شان ايا لواتن كون او دولار او لوغو تلقلي دادك عبارو ساميين اي كونول مي ايا مغالو كواسي او لوغو تلقلي ان لوغو سميو بيا دامس هالكا باركا سوهرنا لوغو تلقلي ان ايا دانا راشين كلدوان لوغو ايبيو سي دادك ايو حوغو ترتو وحانا مناسبة دي داقلا سي لعقتا لوغو ريجين ايا جودي عبارة ee gobolada awdaliga salal waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Farax Ilmi Geedole waxana uu sheegay in ee maanta waxaan halkan ka filownay gurmadci iyo gaamista oo aan halkii ugu horeeyay aan tagnay meeshii loogu talagalay biyaha laga qaado oo afraga lacagti in أبارها قبل كلوه ترى كلاي أوضل ولما قيبه دامو قيبنا قيب أمو ترناي سلل قيبنا هل كان وحيسكو هاي تشاني لواتن كون أو دولار هل كان مركا وحي قيبه الشي كون صدق يتمو كون يسيديت بقول قيبه الشي وحن نكوري تشاني gudi di abaaraha aan halkan ka aasaasnay oo lacagta waan ku wareejinay waan furnay account biihina wala bilaabay meelaha fogfogna runtii waxa loo dirayaa gudida la wareegto oo diraysaa soo samaynaysa mootaay meelaha ugu haboon ee biyaha lagu shubi karo iyaga runtii si fiican ilaa xalay uga wadaada leerintaas hawshaan asaasi ula wareegeen waxa isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda NARAD Axmed Maxamed Geele Dacar waxaana uu sheegay in saaka ay soo mareen deegaanada afraga iyo goobo kale oo loogu talagalay in biyadaamisku ka bilaabmo gudoomiyaha gobolka awdal maxamed daahir cabdalle oo isna munaasabadaasi ka hadlayay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka gobollada awdal iyo salal uu u furan yahay saadkii loogu talagalay dhaqaalaha abaaraha waxa isaguna munaasabadaasi ka hadlay sheekh cali dheere oo ka mid ah guddiga abaaraha ee gobollada awdal iyo salal oo mahad ballaadhan uga jeediyey guddiga heer qaran ee abaaraha u xilsaaran ee deeqdoon soo gudbiyey balse dadweynaha ay abaaruhu saameyntii u geysteen sidaa loogu talagalay ma loo gaarsiin doonaa mucaawinadani ayaa laysweydiinayaa waa afi tv ga qaranka Soomaaliland Borama